Eccolo, non ho sapete un qui, è sito che non è che si lì, e qua sta in San Malinta, cara questi, la lira che ci muri che sono arrivati. Quasi gara lo so io, la lira vai che dalla testa di fredda Malinta e la sasso, e la lira da un fuoco. ഇനി ചോദിച്ചാൽ മഹാത്മ കയ്യോ താരീഫിലുള്ളതായ മാലിത്തല്ലോ വായിച്ചില്ല താരീഫിനോ ഗുബിന്നു marka dalgalo waxaan jawaab lahayn dhigahooda u furaan taariikhda halkan weyn ee la iga sheekeynay waxaan bogaajinayaa dhammaan dhalinyarada jamhuuriyadda somaliland oo aan ku bogaajinayo maalinta dhalinyarada ee 20 February dhalinyaro waxaan wada hambalyeynayaa waa maalin farxadeed maalin siyaasadeed maaha inkastoo jeclaa صحيح على مرحلة الفضيو وهان شعري كينو بقوا يا فسو كوو دل يرد مجعي نحفظ بتحو مويو دل يرد دل يرد دل كمدان دلانه في وادي لدي جيري وحكم بدهاي هو يورن جيري بدار سيوم بفو قشا سيو يوكرا بطاو حالي سلمي جلغة سمين ايه بردره waa bidaarasiyoasa waxaa ka warqabtaan wadamada khaliija saaxiibadan dhahay waa run uu habay karaan somaliland waa run waxay galeen dalalka khaliijku sidaa ka warqabtaan dagaalka yaman arwaas le maanta waxay isleeyihiin wadamada khaliijku tawayaa idin ka saara dagaalka yaman marka baaq leeyihiin ilaahay naga saara waxaas leeyahay somaliland in loo keeno waa arrin u baahan inaad looga fiirsado waxaanan qabnaa mashruuc horumarineed maxaa saldhigu waxaan qabaa inaan mashruuc horumarineed ahayn mashruuca horumarineed oo soo dhaweynayna si weynaan soo dhaweynayna wuxuu wadanka wax tarayaa dan soo dhaweynaynaa waa leenahay yaanan noqon baalku dibaarasida bay kuu gashaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.